దమాషాత్కి బద్దల్ లేదు. dadku waxay isugu jiraan kuwa u soo damaashaad iyo weliba dalxiistaga xeebta naacawda badan ee liido, halka kuwa kalena ay ku soo dabaashaan sideedii toddobaadka igu maydha. Si aan dareenkooda wax badan uga ogaano, waxaan meelka la dhex qaaday bulshada. Kuwa oo siyaabo kala duwan uga soo damaashaad tagay waxayna ii sheegeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabaas Axmed Shiidow. Maanta waxaa damaashaad u soo aadnay xeebta liido. maantana waa maalin jimca ah, dadka badanaana ay ku sheegaan inay tahay maalinta labaad ee ciida, dadkana oo badankoodna isku soo baxaan meelaha loo damaashaad tago, balse maanta waxaa ku sugannaan xeebti liido. wallaahi way ka duwan tahay maalmaha kale. maanta waa maalin dadka oo dhan isugu imaanayaan meelaha loo dalxiis tago, lagama joogo goobaha shaqada iyo aaleed meel ganacsi. bismillahi raxmaani raxiim. alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilaah waa maanta iskale. kalada waxaan joognaa liido, magaalada muqdisho. wadanku waa nabad, waa alxamdu waa jimcaysananay. toddobadii maalmood oo lixdii maalmood oo hore isbuucii hal mar baa la yimaadaa, muqdisho dhan baa timaada. taasna waxay caddeyn u tahay waddanka inuu amnigiisu sii horumarayo. marka waa la iska dalxiisayaa, waa iska maalin jimcaa insha allah. waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu horumar iyo barwaaqo iyo inuu ilaahay noo siyaadiyo intaan in ka badan insha allah. loo dalxiis tagay magaalada muqdisho, meelaha ugu quruxda badan sidaad arkaysaan. dadweynihii badanaa magaalada waa joogaan, dumarkii, caruurtii iyo raggii dhammaan waa lagu dhaqan yahay. qof walba wuxuu ku qaadanayaa jawi degan. maasha allah, waa la faraxsan yahay. waad ujeedaa maalmaha kale maxay kaaga duwan tahay maadaama aad ku dabaalanaysa? aad iyo aad ay iga duwan tahay, sababtoo ah maanta waa maalin jimco, waa maalinta keliya fasax haysano haddaan nahay dhallinyarada soomaaliyeed. maasha allah, waddankayga inuu iskuul kontriya waan dareemayaa. maasha allah. nabad ahaan ama amni ahaan ka waran, la isku hallayn karaa? haa, waa la isku hallayn karaa ilaaxad, sababtoo ah wakaasa intaasoo kunoo qofba hadda joogta dalxiisu joogta waqtigu waa makhribood. maasha allah, amniga magaalada habi weeyaan. maxay kaaga duwan tahay maalmaha kale? maalmaha kale maanta waa maalin jimca ah, maalin feesta ah, maalin dadka dhan habi yihiin weeyaan. badaliidaa imaaday, wallaahi jawi badan baan dareemayaa, qabow macaana ukaadee ka imaaday. wallaahi xaafad fog baa u imaaday inaan jawi macaan arko, qabowgan iyo dadkan inaan dalxiis la sameeyay. degmadee ka imaatay? fagaxa jamhuuriyaal gedimaalla. naca ahaan maxaad dareemaysaa? wax macaan in badan. meeqa galbood baad badda soo booqta inta badan gabdho markii la weydiiyo oo la yiraahdo badda ma imaata ma imaana yiraahda in badan baa u imaadaa, waaba xiiseeyaa. abshiro badda inaa imaato maanta aaba adamaa ka codsaday? haa. maxaa ka codsatay marka, ma xiisaa u qabtaa badda? adii maa rabay marka aabaad iyo sii wad maya yaa rabay? adiga ma rabi? maanta marka xaabada tagto ka waran hooyo muu sheegay inaa badda maanta imaato? ya ku faraxsan tahay marka? berri ma lagu keenaa badda martaa? waxaad moodaa in ay sii yaraanayso cabsidii laga qabay in bulsho badan ay isugu yimaadaan hal meel, maxaa yeelay dadku waxa ay baqo ugu jiraan in hal mar laga dhex tooso ama jug culus ay ka dhacdo halka ay ku sugan yihiin. sidaa darteed waxaa soo noqonaya kalsoonidii iyo weliba isdhexgalkii soomaalidu beri ay ku noolaan jirtay. Cabdillaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani, Star TV, Muqdisho.